kulanti wacan wanaagsan daawada la dhigaystayaal ku soo dhawaad barnaamijkii xog doonaad kala socoteen bijka youtube-ka caasimada ganaal waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah wardheer mohamed taariikh waxaan waxaa ku beegan tahay 13/12/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg madaxweyne farmaajo oo qeyre amar culus ku siiyey inuu xilkaasi degdeg ah uga qaado wasiir saaxiib dhowla ah qeyre haddaba wasiirkaas waa kee muxuuse sameeyey sidoo kale intuu barnaamijkeenna xog doon socda aad ku maqli doontaan maamulka degmada jawiil oo ka hadlay ciidamo la kala dhex dhigay maleeshiyaadkii dagaalamay qodobadaasi qodobo kale xiise leh aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeenna xog doon iminkana ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan maamulka degmada maxaas ee gobolka hiiraan ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlaha lagu xalinayo laba maleeshiyo beeleed oo ku dagaalamay dowladka degmadaas oo ka bilowday halkaas kuwaas oo la sheegay in intooda badan ay guuleysteen guddoomiyaha degmada maxaas cabduqaadir cabdi cabdulaahi ayaa sheegay in lagu guuleystay in ciidamo ka tirsan militariga soomaaliya la kala dhex dhigo labada maleeshiyo beeleed ee dagaalamay lana kala qaado waraysi uu siiyey warbaahinta magaalada muqdisho ayuu ku sheegay guddoomiyaha in odayaasha iyo waxgaradka degmada jawiil oo kaashanaya saraakiisha ciidamada ay geli doonaan wejiga labaad oo la isku keenayo odayaasha dhaqanka islamarkaana degmada jawiil ay soo gaari doonaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka hiiraan inta la xaqiijiyey dagaalkii maalmo ka hor deegaanka mareero ku dhex maray labada maleeshiyo beeleed oo dhulka isku haysta ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 5 ruux halka dadka qaarkood ay deegaanka ka barakaceen waa tahay dawal dhigaysta welina waxaan ku gudujinaa qaybihii hore barnaamijkeenna xogdoon imigar waxaan warbixin ka geynaa xukuumadda soomaaliya oo shaqada ka ceyrisay mas-uuliyiin xilal sarka ay waatan warbixin ku saabsan warar aan helayno ayaa xaqiijinaya in bishan mushaarkii laga joojiyey ugu yaraan shaqaalaha 5 wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda xasan cali qeyre wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in wasaaradaha shaqaalahooda laga joojiyey bishan mushaarka ay ka mid yihiin gaashaandhigga wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda warfaafinta waxaa kaloo jira wasaarado kale oo iyana shaqaalahooda laga joojiyey mushaarka waxaana sababta ugu weyn ee shaqaalaha wasaaradahaasi mushaarka ah looga joojiyey ay tahay in tuhun dhanka musuqmaasuqa ah uu soo galay wasaaradahaasi oo baaritaan adag dowladdu ay ku hayso guddi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya wasiirka maaliyadda xeeraaliyaha qaranka ayaa amray in wasaaradahaasi shaqaalahooda aan mushaar la siinin ilaa inta uu kasoo gabagaboobayo baaritaanka lagu hayo wasaaradahaasi xogta aan helayno ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in wasaaradaha mushaarka laga joojiyey lagu tuhmayo in uu ka dhex jiro musuqmaasuq baahsan oo dowladda federaalka soomaaliya ay aada ula yaabtay waxaa sidoo kale ay sheegayaan wararka aan helayno in 10 qof oo dalka aan ku sugnayn shaqaalana aan ka ahayn wasaaradahaasi magacyadooda lagu bixiyo mushaarka shaqaalaha wasaaradahaasi islamarkaana arrintaasi ay sababtay in baaritaan lagu dhaqaaqo lana hakiyo mushaarkii ay xaqa u lahaayeen shaqaalaha kale ee ka tirsan wasaaradahaasi in la joojiyo xukuumadda soomaaliya ayaa waxa ay dhowr jeer oo hore ay sidan oo kale sheegtay in ay la dagaalamayso musuqmaasuqa waxaana dhowr jeer oo hore baaritaan lagu sameeyey mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo eeda musuqmaasuq lagu soo eedeeyey dhinaca kale isbeddel ayaa lagu sameeyey qaar ka mid ah agaasimiyaasha waxaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya kadib dikreeti ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska maxamed cabdi xayir maareeye waxaana isbeddelkaasi lagu sameeyey qaar ka mid ah waaxyaha wasaaradda agaasimihii telefishinka qaranka liibaan cabdi cali ayaa xilkiisa laga qaaday waxaana lagu bedelay faarax salaad daraar agaasimihii wakaaladda wararka ee sona ayaa xilkii laga qaaday isagoona xilkaasi loo magacaabay cali cabdulqaadir cali michael oo shaqaalaha wasaaradda ka tirsana sidoo kale agaasimihii radio muqdisho cabdifataax daahir jeyte ayaa xilkii laga qaaday waxaana xilkaasi loo magacaabay yaxye cali faarax oo horey uga tirsanaa wasaaradda warfaafinta gaar ahaan radio muqdisho waxaa sidoo kale agaasimo waaxeedka howlaha guud iyo horumarinta bilicda wasaaradda loo magacaabay mulki ibraahim maxamed agaasimo waaxeedka madbacadda qaranka iyo horumarinta madbacadaha dalka ayaa waxaa loo magacaabay axmed faarax maxamed gaatamo oo isna ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka soomaaliya waxaana warqadii isbeddelkaasi lagu sameeyey ku saxiixnaa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska maxamed cabdi xayir maareeye wararka laga helayo gobolka galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidamada dowladda ay kula wareegayaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ahlusunna ciidanka ahlusunna ayaa isaga baxay saakay magaalada guraceel
oo uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye waxaana magaaladaasi si buuxda ula weeyay ciidamada dowladda oo ka kala socda qaybta 12aad hay'adda busugada iyo sultanka qaranka iyo ciidanka sida gaarka u toobaran ee Danab waxaana magaalada ay kula hadleen dadweynaha deegaanka gudoomiyaha degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ee Ahlu Sunna ayaa sheegay in xalay gaari uu lahaa lagu rasaaseeyay bartamaha magaalada xilli halkaasi uu dagaal kooban ku dhaxmaray ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna dhinaca kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay magaalada Dhuusamareeb waxaana ciidamada Ahlu Sunna ay isaga baxeen dhammaan xarumihii dowladda hoose ee magaaladaasi oo awal ay ku sugnaayeen waxaana la wareegay ciidanka dowladda madaxda Ahlu Sunna iyo saraakiishooda ayaa isku urursanaya xarunta Inji iyadoo halkaasi uu uga socdo shir xasaasi ah oo xaaladihii ugu dambeeyay looga hadlayo shalay ahayd markii ciidamada dowladda oo la socday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen degmada Mataban ee gobolka Hiiraan kadib shaqaaqo kooban oo halkaasi ku dhaxmartay labada dhinac xaaladda deegaanada Ahlu Sunna gacanta ay ku hayaan ee gobolka Galgaduud iyo Hiiraan ayaa kacsan iyadoo dowladda Soomaaliya ay awood ciidan u adeegsanayso Ahlu Sunnada ku sugan gobolada dhexe oo aan la ogeyn talaabada ay ina dhankooda qaadayaan laakiin waxaa lagu soo warramayaa hadda awooddii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe in la kala dhantaalay oo ciidankii Ahlu Sunna ay ku soo biireen dowladda halka qaarkoodna ay dowladda federaalka Soomaaliya taageersan yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu eedeen kulan u jeediyay hoggaanka sare ee Ahlu Sunna isagoo sheegay in ay hortaagan yihiin dhismaha galmudug waxa uu sheegay wasiirka in waxa hadda ka muuqda deegaanada galmudug aysan ahayn kuwii ay la soo bilaabeen hoggaanka Ahlu Sunna islamarkaana aysan ka turjumaynin arrimaha masiiriga ah ee galmudug waxa uu ku eedeeyay hoggaanka Ahlu Sunna in ay wadaan waxyaabo keeni kara dib u noqosho waxaana uu ugu baaqay in ay joojiyaan caqabad uu sheegay in Ahlu Sunna ay ku yihiin dhismaha galmudugta cusub ugu dambeyn waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale diyaar u tahay in ay xaliso tabashada ay qabaan Ahlu Sunna wal Jamaaca hayeeshe aan laga aqbalaynin in ay shuruudo ku xiraan dhismaha galmudug dhaqanka hadda Ahlu Sunna wal Jamaaca markaan ka muuqda waa dib u noqosho waxaan leenahay walaalayaalow ha bariiqanina sid fiican aan ku taagnay ha sababinina idinku mid yar oo idin gaaro bana dhigir iyo ku jirta labada afarood ku raadinaya inaad galmudug fashilisaan farrinta aan idin wadayno xurkeedu intaasu ahaa anaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan Ahlu Sunna wal Jamaaca wanaagii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa la fariisano tabashooyinkooda guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaanaa ha laga siiyo qiimo istaahila galmudug ha lagu kala taga maaha madaxweynihii hore ee maamulka galmudug cabdikariin xuseen guuleed ayaa waxa uu baaq ka soo saaray xaaladda galmudug oo haatan maraysa meel xasaasi ah cabdikariin xuseen guuleed ayaa waxa uu sheegay in dadka reer galmudug ay ka soo daaleen colaad iyo isfaham la'aan ka dhex jirta islamarkaana xilligan aysan u baahnayn colaad sidoo kale waxa uu sheegay in ay nasiib darro tahay in iyada oo lagu guda jiro dhismaha galmudug ay colaad ka soo ibaxdo halkaas islamarkaana ay ka aroosanto Ahlu Sunna iyo dowladda isaga oo ka soo saaray baaq ka kooban saddex qodob kuwaas oo kala ah kow in labada dhinac waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ay joojiyaan gulufka colaadeed iyo gacanka hadalka wixii isfaham la'aan ahna lagu xaliyo isfaham iyo wada hadal labo dowladda waxa uu si gaar ah ugu baaqay in ay ixtiraamto haddii ay jiraan wax heshiis ah oo ay la gashay culimada Ahlu Sunna tixgelisana dowrkii ay ku lahaayeen Ahlu Sunna la dagaalanka shabaab iyo difaaca deegaanadaasi saddex ururka Ahlu Sunna waxa uu ugu baaqay in aysan dib u cunin halgankoodii iyo xushmadii ay bulshada galmudug iyo tan Soomaaliya ay u hayeen ayna garwaaqsadaan in ay lagama maarmaan tahay in ay ku milmaan nidaamka dowladnimo oo aysan marnaba suurtagal ahayn
isfir socodka nidaamka dowladeed iyo urur hubaysan oo aan dowladnimada la jaanqaadi karin ayuu warkiisa ku soo koobay Cabdikariin Xuseen Guled, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Ugu dambeyntiina, magaalada Dhuusamare wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in saraakiisha qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka ay madaxda Ahlu Sunna ka diideen in ay ka baxaan magaaladaasi oo ay u baxsadaan baadiyaha magaalooyinka Guraa'eel iyo Dhuusamare, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in hoggaanka Ahlu Sunna ay doonayaan in baadiyaha gobolka Galgaduud ay u baxsadaan, halkaas oo ay doonayaan in ay iska soo abaabulaan oo ciidankooda ay ugu yeeraan, kadibna ay guluf colaadeed ku soo qaadaan magaalooyinka hadda ciidanka dowladdu ay la wareegeen. Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa u muuqanaysa mid markan awooddeedii haadaan ay kasii dhacayso, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka ugu badnaa ay geysay magaalooyinka Dhuusamare iyo Guraa'eel, islamarkaana meelihii ay ku xoogganaayeen ciidanka Ahlu Sunna ay haatan la wareegeen qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaagdaba la dhigaysa waxaan soo gaarnay qodobkii u dambeeyay barnaamijkeena. Waxaan una noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa faray ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre inuu xilka qaadis degdeg ah ku sameeyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Marwa Qadiijo Maxamed Diiri ayaa si cad golaha shacabka uga hor sheegtay inaysan doorasho qafiic iyo codaha ka dhici karin sababahan hoose ku xusan. Qodobka koowaad waxa ay ku sheegtay inaan jinsiyad jirin yaa Soomaali ah. Qodobka labaad waxay sheegtay inaan tirakoob jirin. Qodobka saddexaadna waxay ku sheegtay inaan xisbiyo sharciyeysan jirin, halka qodobka afaraadna ay ku sheegtay inaan dowlad goboleedyadii sharciyadooda ka hormaray aan sharci loo sameyn. Qodobka shanaadna waxa uu noqonayaa nidaamka federaalka iyo nuuca la qaadanayo aan laga hadlin iyo xuduudaha dalka oo kala xadidnayn. Intaas iyo in ka badan oo ay sheegtay ayay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya u sababaysay inuu dalka xilligan u diyaarsaneen doorasho qaf iyo cod ah oo ka dhacda, loona baahan yahay inaan been loo sheegin ummadda Soomaaliyeed ee mas-uulka laga yahay. Sidoo kale wasiir Qadiijo ayaa aad u dhaleeshay amniga dalka halka uu maraya iyo deegaan doorashada xildhibaanada oo amnigooda la isku halayn karin. Madaxweyne Farmaajo ayaa si aada uga carooday hadalka wasiiradda, wuxuuna warqad xilka qaadis ah gaarsiiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre, kaas oo ilaa iyo hadda wax tallaabaha aan qaadan. Qadiijo Maxamed Diiri ayaa la aaminsan yahay inay ahayd qof si aada ula dhacsan xukuumadda Qeyre, waxaana lagu tiriyaa mas-uuliyiinta ku xiran madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ka doodayay sharciga doorashooyinka dalka iyo nooca xilligan ku habboon in la qaato. Waa tahay dawal dhigaysa guud ahaan waxaan sunuugay barnaamijkii xogdoona aad kala socoteen page YouTube-ka caasimada Janaa. Fadlan hadii aad page-ku xustin subscribe, noo saara si warbixinaha dambe ula socotaan maasinidin.